odayaasha waxgaradka haweenka dhalinyarada degmada Tukareeq ee gobolka Soor ayaa maanta dhagax dhigay masaajid iyo maxaa diini ah kaasoo ay dhammaan u baahan yihiin dadweynaha ku dhaqan degmada Tukareeq baahi badan ay u qabaan. Odayaashan iyo waxgaradka haweenka ee ummadda Islaamka ay ugu baaqay inay gacan weyn ka geystaan cid walba ka qayb qaadan karta dhisitaanka maxadkani, wixii aad awoodana ku ugu soo hagaajiyay lambarada shaashadda ka muuqda, waxna hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waxa weeye barxad ka mid ah degmada Tukareeq oo aan dhigano masjid iyo maxad. Waa dhul ka kooban lix balood, waxaana tabarucaad u bixiyey Cabdixasiis Xuseen Nuur Cabdi oo ah aniga. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka aqoonyahanka culimaawdiinka kambeeniyada iyo dadka kaleba ee muslimiintaaba inay ku soo darsadaan wixii ay awoodi karaan. Waxaan idiin sheegaynaa waa masaajid iyo maxad weeye, waadna aragtaan oo dhagaxii waka hortayadayaal waa dhagax dhignay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa ciddii danaynaysa oo dhan. Waxaa halkan aanu dhagax dhignay masaajid iyo maxad. Waxaanu idinka codsanaynaa, caalamka ka codsanaynaa, dadka Islaamka dibad iyo guduh, hay-adaha culimaawdiinka ee tijaariinta, waxaanu ka codsanaynaa wax allaale wixii naga soo caawin karaa inay naga soo caawiyaan. Baanu aada uga codsanaynaa, waxqabad baanu ka rabnaa, annaguna waanu dadaalaynaa. Maxaan kuu sheegaa, intaas ayaan soo jeedinayaa. Maxtullaahi, waxaan u baahannahay maxadka la dhagax dhigay ee bulshada Tukareeq wixii Islaam ay wax ku darsan karaan inay ku soo darsadaan. Alqabatulilmuttaqiin, ashhadu an laa ilaaha illa allah waxdahu laa shariika lah washhadu anna maxamedan cabdahu wa rasuulu amaa bacdu. Ayuha alkaraam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu taagannahay goobtii deegaanka Tukareeq ee aanu u dhagax dhigaynay masaajidka iyo maxadka. Waa goob diimeed culimaawdiinka, ganacsatada, qurba joogta, kambeeniyada. Waa goob khayriya. Ciddii wax ku darsanaysa waanu soo dhaweynaynaa. Waana deegaanka Tukareeq baa iska leh. Haddii ilaahay ciddii kale nasiib u yeelatay inay ka faa'iidaysato, waxaanu idinku baraarujeynaynaa oo aanu rabnaa in arintaas cid kasta oo Islaam ah, cid kasta oo khayriga jecel inay ka soo qayb galaan. Wixii intaa ka dhibanna odayaasha kale u dhiibi doona. Dhammaan waxaan ogeysiinayaa dadka ama gudajoog ama qurbajoog ba ha ahaado, waxaan umalaynayaa dad badan baa magacaygana garanaya, muuqaalkaygana garanaya. Waxaanu halkan maanta magaalada Tukareeq qaybteedan, maadaama ay halkan tahay magaalada Tukareeq ay baahi fara badani ay ka muuqato, baahidaasoo ah mid loo qabo oo bulshadan meeshan tumana ay u qabto, ayaan waxaanu dhagax dhignay meel ah macad iyo masaajid. Waxaana jeclahay inay ka faa'iidaystaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qurbajoog, gudajoog, culimo, waxgarad, aqoonyahan, dadka khayraadka jecel in ay maanta ka faa'iidaystaan oo ay khayraadka iyo tabarucaadka ay dadkan u baahan yihiin in aanu helo wixii loo qaban lahaa. Waxaan kale oo aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dadka reer Tukareeq ee deegaankan ka soo jeeda oo maanta iyana bixiyey dhulkii, gaar ahaan ninka la yiraahdo Cabdixasiis Xuseen Nuur oo na siiyey, noogu deeqay dhulkii. Barakaatu, waxaanu nahay haweenkii Tukareeq, maxayheeti, waxaanu u baahannahay maxad diiniya, masaajid, maadid, in maxay haytay wixii Islaam wax nagu darsan karo, nagu taageeri kara, waxbarashaan u baahannahay, indhaan u baahannahay, waxaanu u baahannahay waxtar badan. Meeshaa dhagaxa la dhigay waan ka muuqano maxay haytay inaad maxay haytay waxtar nagu siisaan. Waa Cabdiraxmaan Axmed Oolel, Kalsan TV, Laascanood.